tayada Xamse Cabdi Ibraahim iyagoona ka warbixiyey ujeeddada uu daaran yahay tababarkani. Kulankeennan waa kulan aynu runtii kaga hadli doono arrimayna khuseeya oo warshadleyda iyo hay-adda dhowrista tayada Soomaaliland u dhexeeya, kulankan oo noqonaya lingaxa iyo mooriska. Marka runtii lingaxu waa leebelinkii, mooriskuna runtii waa furka yaraa ku xidhan oo ah labadaasoo ganacsiga u muhiima. Kulley hadal badan odhan maayo, kulanku waa inoo furan yahay. Anagu ka hay-ad ahaan qaranka waxaan u qabanaa, waxaan u xilsaarannahay hawlo aad iyo aad u fara badan oo waxa kaloo iminka dilaa ka dhigo aanu samaynay oo keenay waaxdii loranti metrolojiga iyo cabiraadihii, oo waxaan ku dhahday aynu wax soo saar kasta haddii ilaahay ka dhigo aynu iska eegayno oo iska hubinayno marka qualityga wax soo saarka laga tago in productga laftarkiisii la qiyaaso, oo iminka marka caagadda intaasoo ml ku qoran tahay dee waa in laysla garanaya intan wixii lagu qiyaasi lahaa see lagu garanayana waxaas intaa ku jiraan. Marka guud ahaan dee dalkeennu wuu kobcayaa, maalinba heer baynu taaganahay. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan warshadleyda u sheego in inoo hirgalay ama aynu samaynay national labkii ama labkii qaranka oo hadda ka hor hadda kadib wixii ka dambeeya wax soo saarka warshadaheenna iyo wax soo saar kale meelaha ay naga soo gelayaba inaynu ku hubin doono dalkeena gudihiisa tayadiisa waxaas inayihiin wax u qalma. Waxaan ku dhahay dadkeenna idinka ka warshadle ahaan ama ka baycabtir ahaan, dee waxaan runtii idinka mahad celinayaa qayb ka tihiin dib u dhiska dalka, inaad qayb ka tihiin, inaad cashuur bixiyaal tihiin, in aad shaqo bixiyaal tihiin oo shaqo abuurka dalka qayb ka tihiin. Arrimahaasoo dhammi marka ay meesha yaalaan, haddana waxaa muhiima dee in wax soo saarka laftarkiisii, maadaama dadka aynu maxaan ku dhahaa ka ganacsanayno ama dadka aynu u shaqeynayna anagu maaragtay aanu u dhaaranayn yihiin dee shacabkeenni ay yihiin, inaynu ka hubinno productigaas maxaan ku dhahday aad soo saaraysaan. Dhowrista kale agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha Maxamed Cismaan Siciid ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Runtii aad iyo aad ayaan ugu ammaanayaa shaqadan maqaamka wacan leh ee hay-adda dhowrista tayadu inoo soo diyaariyeen, kaas oo wax badan ka tari doona wax soo saarka warshadaheenna ama warshadaha dalkeena ku yaalla. Waa loo baahan yahay runtii in productiska warshadaha waddanku soo saarayaan in loo helo habraacyo lagu bays gareeyo, taas oo la jaan qaadi karta standardka looga baahan yahay ee adduunka laga isticmaalo. Tababarada noocaana runtii waxa weeye way sii socon doonaan. Wasaaradda horumarinta maalgashiga warshadaha runtii dadaallo fara badan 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 baynu ugu jirnaa in warshadaha shaqaalaha warshadaheenna ka shaqeynaya in waxa weeye ay helaan tababaro kala duwan oo noocyo badan taabanaya. Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.